ugu dambeyntiina markaska lagu magacaabo albayaan ee ku yaalla magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa munaasabad sagootina u qabtay arday wax ka baratay markaskaase. Faafaahinta warkaasi waxaa magaalada boosaaso ka soo diray wariyaheena cabdiqani axmed maxamed boos. Ardaydan oran 11 arday isuguna jira wiilal iyo gabdho ayaa bartay riwaayatu xafsa can caasim, waxaana ay ka baxeen markaska albayaan. Munaasabadan ardaydan ay ku soo bandhigayeen cilmiga ay barteen waxaa ka qayb galay culimo, nabadoonno, sidoo kale isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha markaska albayaan ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixinaya taariikhda markaska iyo ardaydan waxa ay barteen. Markaskan ama shaqadan tasxiixa iyo bixinta riwaayatu xafsa can caasim markii ugu horreysay aan bilownaayo waxay ahayd 2015 aakhirkiisii, oo aan furnay markas la oran jiray macad la oran jiray Ibnul Jazari. Markaskan ilaa hadda waxaa ka qaatay riwaayatu xafsa can caasim 11 arday haddayn dhegaysan doonaa khatmigooda oo inoo akhrin doonaan oo in dhegaysan doonaa 29 ardayna horey bay u khatimeen oo ay u qaateen, yani waxaad u wanaagsan 3 sano gudahood 31 arday inay qur-aanka ay ku bartaan siduu ku soo degay inay ku bartaan ay qaataan riwaayatu xafsa can caasim iyo hal sheekh iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha فطوبى لمن ألهج لسانه بقراءته وأشغل عقله بتدبره وفرغ قلبه لحفظه. بيلداج علي فرح يا بيلداج اسماعيل بيلداج ياسين ايا سي ودا جيرو اوغو همبليا ارديدان برت روايه حفص عن عاصم رجينا كلت وان وحن كودي رجلنا يا غبدحبا ان القران كان برتان او بركيستان او تحفيديان غبدها سن هدر و دعاينا يا سي خاصه غبدها قران كان تقانا waxa weey diinta diintay ku sugan tahay gabadha hadday diin leedahayna waa gabadhii la yiri qaan ka mid ahay ardada markaska albayaan ka dhigata macalinka Yuusuf Bucadii. Marka aad iyo aad bay farxad gaar ah ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta aan dhageysto ardaydeeda. Waxa weey si gaar ah ii taabanaysa, marka dadka kalena waa ku dhiirigelinayaa. 2 bilood baa dhiganayay, marka si gaar ah ii tahay galabta. Abdulqani Boos, SBC, Boosaaso.